السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أونا سنة خيارتا قيمها هي قدر انت حشمدا قالك أنا قم ذنو كوب كستود عالم كان قد أونا إنسان ومركل إي برامج كيني تضبع الله إي وحكبر حيوانات كا ووقت كنو كلايد كذا وتان شاشدة تي في قرن كتموريد سومالي لان سقو داوذي البرامج كتطبات كستايد كيما دو حنون تقود اي تي في قرن كو كل يا عاصمة دا سومالي لاني هرقيسا داوودي البرامج كينا تدبات كان ايا وحا اينو كسو قادن دونا حيوانات كا آد كا وقت كيسيقا بادن حراد كا اسلامر كان آن مدردير آن عبين وحبية سيدو كلا برامج كينا وحا اينو كسو قادن دونا عدد كا حيوانات كا دور توقتا ايا اسكو افكرتان وحا سيدو كلا دمات كا برامج كاين اسكو ويدين دونا سؤاشيني تدبات كا هدب داوودي الواربحينتن أي نصف عنو هذا داونه. بيه هو ميت كم إذا درويات كنولش نولها. سيدا آنو نولوهو باوغا بارمي نفسشادا هاويدا ايا لوغا بارمي كرين كنولان شابيها لكن بني آدم كايا حيوانو دواي اوكالا باهي بدايهين عبيدا بياها واهو بالين بني آدم كايا قيبا كميدا حيوانو دو آني مدى أفريل لباتن ساعدود قدهود آني اوسي دول قادن كرين إنا ينولوشو دا سيعادية اوسي واتان يغون عبين وحبي حدب كوا عكسي قودة وحاجرة حيوانة ألسيه بآني لاحين حيوانات كقير كود أو آهيني مدبادن أواد كيسان كران إيوغو وحبي أهان عبين أما بقوضن با مركو غوه ريسي إي آد مقشد حيوانات كأواد كيسان كربية لآنتا وحامس كحدادة كسو دعيسا وحاكو كاقيلا سيدا أينو كوار قبن قيلو وامد كمدن لها biya la'aan ku sii noolaan kara muddo bilaa waxaana si dhab ah u geelo biya caba 30kii cishaba mar ama laba mar waxaana sida u kala duweysa hadba sida ay u kala duwayeen deegaanada caalamka ay ku nool yihiin waxaana darajada laba soo raaca dhigaysa aadka ugu nooloshay muqaalka dhaweey xayawaanka gareega loo yaqaano kaas oo isaguna cabida biyaha aanku mashquulin isla markaana danayn waxaana uu cabida biyaha uu ka qadi karaa muddo toddobaadyo ah laakiin labadooda waa geele iyo gareege waa u kala baahi badan yihiin cabida biyaha sidii ay noloshoodu u suuragal noqon lahayd inay sii wataan waxaa jira xayawaan aad u yar oo aanay la babacdhigi karin geele iyo gareeguba baahiday u wada qabaan cabida biyaha waana jiirka yaree loo yaqaana jiirka Congor ee ku nool qaarada Koonfur Ameerika waxaana uu noloshiisa biyaba cabaa mar kaliya waxaa magaca jarbuuca ama jiirka Congor loogu bixiyay qaabka jirkiisa ee u samaysan sidii xayawaanka Congor ee loogu magac daray awoodda lugihiisa dambana waxay u suura galeysaa in uu mar kaliya uu bootintiisa uu ku dhigi karo ilaa 3 mitir si uu uga fogaado in la ugaarsado waxaana uu badanaa u qootaa miraha ku hodanka biyaha cimrigiisuna waxa uu gaaraa 10 sano sidii aynu ka soo waranay neefka geelu waxa uu biyo la'aan u ka qatanaan kara muddo bil ah xagga xayawaankan jarbuuc uu isna biyo la'aan u ka qatanaan karo muddo sanada ah waxaana u hirgelinaya inuu biyo la'aan u ku sii noolaan karo kaliyiisa oo ka ciyaara dowr muhiim ah
xayawaanada aan aadka ugu baahnayn inay cabbaan biyo badan ayaa waxaa kaloo ka mid ah shimbirka goronyada oo ka mid noqotay xayawaanada aan aadka u isticmaalin cabidda biyaha mar arrin uu ku keeno mooyaane waxaana goronyadu leedahay qoor dheer iyo labadeedu lugood ee dhaadheer oo ka caawiyo orodkeeda aadka u dheereeya waxaana cabidda biyaha u isticmaashaa sidii ay sunta iyo qashinka jirkeeda uga saari lahayd habka kaadimareenka iyo inay biyaha u isticmaashaa sidii ay hawomareenka sankeeda ugu nadiifin lahayd xayawaankan garanuugta ee saxraha ayaa isna ka mid a xayawaanaadka aadka ugu adkaysiga badan haraadka iyo biyo la-aanta ka jirta saxraha waxaana uu jirkiisa muddo dhan u isticmaalaa waxoogaa biyo ah isagoo xilliga biyo la-aanta dib u quuta amaba caba kaadidiisa si ugu sii noolaado sidoo kale barnaamijkeenan waxaynu kaga faa'iidaysan doonaa inaynu barano qaababka codadka xayawaanaadka duurjoogtu u ciyaan iyadoo ay la socoto muuqaalkoodii iyo weliba magacyada loo yaqaano xayawaankan waa dibi ka mid a loo dibadeedka ku nool duurka codkiisuna waa sidan kani waa nooc ka mid a daanyeerada waxaana loo yaqaanaa baabuun qaabka cidiisa ay isku afkartaan waa sidan kani waa xayawaanka aynu u naqaano doofaar cidiisuna waa sidan buufaalo waa looga sida duurjoogta ah ee badanaa ku nool qaaradda afrika waana xayawaan quwad iyo xoog weyn oo ay ka taakiraan ugaadhsadayaashu badina waa ay iskugu tagaan iyagoo kooxo ah si ay u cunaan qaabka cidiisuna waa sidan kani waa mid ka mida ugaadhsadaha ugu orodka dheereeya ee harimacadka qaabka cidiisuna waa sidan kani waa xayawaanka waraabe ee ay soomaalidu magacyada faraha badan u yaqaanaan haddaba codadkiisa faraha badan ee ka soo burqada ayaa waxaa ka mid ah
kani waa goriile waa nooc ka mid ah qaybaha daanyeerada waxaana uu ka mid yahay xayawaanaadka faraka turiska ku sii nool qaaradda Afrika qaabka ciidiisana waa sidan kan waa xayawaanka ay Soomaalidu u taqaan gashiito oo la siiyay warama ku rakiban jirkiisa si aanay u soo hungurin ugaarsatadu codadkiisana waxaa ka mid ah kan waa xayawaanka gareega bani aadamku uma suuragalin inuu maqlo codadka ay ku wada xiriiraan gareegu laakiin waxay ku wada xiriiraan habab u gaar ah oo bini aadamku aanu awood u lahayn in uu maqlo kani waa xayawaanka dameer farowga oo la siiyay muuqaalkiisa aadka u quruxdasan codadka ay ku wada xiriiraan waxa ka mid ah kani waa xayawaanka yaxaaska ciidiisuna waa sidan boqorka duurjoogta libaaxa oo ciidiisa in badan oo Soomaalida miyigu ay ka argagaxaan ayaa marka uu soo dhaaranayo waxa uu ku soo ciyaa Lemur waa xayawaan kan yar waxaana la yiraahdaa waxa uu asal ahaan laga helaa oo uu ku nool yahay jasiiradda yar ee Madagascar ee ku taala koonfurta qaaradda Afrika dhawaaqo codkiisuna waa sidan kani waa qayb ka mid ah shabeellada ku nool qaaradda Afrika dhawaaqidiisuna waa sidan Marubu waa shimbirkan aad arkaysaan waxa uu badanaa ku nool yahay Afrikada Koonfureed Saxaraha iyo deegaanada qoyan ee webiyada qaabka dhawaaqiisuna waa sidan kani waa xayawaanka wiisha waxaanay ka mid tahay qaniimada u sii hadhay qaaradda Afrika cideeduna waa sidan shimbirkan waxaa lagu magacaaba African Grey qaabka codkiisu waa sidan xayawaankan maroodiga cidiisuna isna waa sidan goranyada ayaa iyana leh dhawaaq iyo cod u gaara oo ay isku afkartaan cideeduna waa sidan xayawaankan ayaa waxa ay Soomaalidu u taqaanaa songur waana xayawaan aad u gaarsada noocyada masaska kuwooda ugu khatarsan dhawaaqa cidiisuna waa sidan shimbirahan waa nooc ka mid ah xurbadeeda dhawaaqa codadkooduna waa sidan
xayawaankan dacwada ayaa iyana leh cod iyo dhawaq ay isku gartaan waxaana ka mid ah chimpanzee iyana waa qayb ka mida goriilayaasha ku nool qaaradda Afrika cidooda lagu yaqaanana waa sidan ugu dambeyn xayawaankan jeerta ee ku nool webiyada qaaradda Afrika ayaa iyana leh ci u gaara oo ay isku afkartaan Yeah.
daawadayaal, waxaan filayaa inaad aad ugu wada bogteen barnaamijkeennan. Haddaba daawadayaal, inta aynan soo qaadan su-aasha toddobaadkeennan, aynu soo qaadanno su-aasheenni toddobaadkii hore ee ahayd waa maxay magaca guud ay wadaagaan ama loo yaqaano xayawaanaadka lo'da iyo geela. daawadayaal, si rasmiya waxaa uga soo jawaabay Liibaan Yuusuf Ibraahin, Shabcaan Saxardiid iyo Asma oo dhammaantood jooga magaalada Hargeysa. waxaana jawaabtu ahayd waxaana loo yaqaanaa magacay wadaagaan xayawaanka lo'da iyo geelu ishin. haddaba daawadayaal, su-aasheena toddobaadkana waxay tahay maxaa loo yaqaanaa ereyga gaane? daawadayaal, su-aasha jawaabtan waxaad ku soo diri doontaan akoonnada shaashadayda ka muuqda. ugu horreyn daawada ku bilow magacaaga saddexan iyo halka joogtid, kadib jawaabta su-aashan waxaad ku soo diri kartaa ciwaanada shaashada kaaga muuqda. daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii wax ka bara xayawaanaadka toddobaad kasta. daawadayaal, waxaa idinla socodsiiyaa anigoo ah Wahiib Yuusuf Axmed, dhammaan akhyaartii barnaamijkaygala qayb qaadatay tabinta iyo soo saarista. dhammaanta waxaanu idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.